haatanna waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha. Axmed Faarax Cali Idaaja oo jooga Nairobi ayaa inoo haya. Waa qaybtii shanaad ee sheekadii Mataan Ciideed. dhegaystayaal, muddo hadlay Mataan qoortu kor ugu taagnaydoo falalkiisii silloonaa iyo magaciisiiba Bari iyo Bogox lagaga haasaaway ayuu maalintii dambe geelooda dhexdiisa kadaloob u fadhiistay. Hammi baa ku soo kordhaye, dhulkii buu jifeeyey. Hal iyo faras baxdow ah ayaa mooradiisii ka batay. Barbaarturuqyo waaweyn oo wada okobanna garabkiisa ayuu ku arkay. Kolkaas buu istaawiyey rag inuu wax dheer yahay. Waxay la ahaatay bili adduun inuu u soo maray. Maxaa ka maqan? Ayuu isweydiiyey. Alla ilaahe, doobni baad ku raagtay, lagana roone waa ruux dumar ah oo aad alkumaato, degdegna aad ula aqal gasho, ayuu naftiisii ugu jawaabay. Hawo guur baa ku soo korodhay oo tolowtee buu gaataa. Dadsayuu kala xididaa. Tashii buu bilaabay. Uu duqow iyo abwaanno uma bayreen da'yartii ay isku garaha ahaayeen, ayuu u leexday. Wuxuu goostay gabadha uu guursan doonaa milga iyo qurux geyiga ciideed inanta lagu kuuniyo inay noqoto. Dhaban dumar loogu xishaaha ka muuqdo. Magaceedu mid ay safruhu ku haasaawaan ha ahaado, ha ku aroorto qoys xoog leho awood iyo wardheeriba loo daayey. Meel alla meeshii dab ka bidhaamayeyba dhallinyaro ayuu u diray. ciid oo idil ayay cagta soo mariyeen iyaga oo indha-indhaynaya inantii Mataan ciideed u qalmi lahayd ee uu raalliga ka noqon lahaa. Ilaahay bashiir loo soo sheego wax uu ka maagto oo uu wuxuun ku dhaliilaba. Ugu dambaystii ayaa barbaar geenya qudban ku joogaa uu geedkii uu fadhiyey kaga degay. Wada hadal gaaban kadib waxaa la milicsaday Mataan oo ilka cadaynaya oo aad moodo safar dagaani inuu u muuqday. Waxaa la arkay Mataan oo muusoonaya, Mataan oo boodboodaya siduu yahay canug aan weynaanoo wax ka lumay cabaar kadib ciidda ka dhexalay. Alla ilaahe, gabadha lagu sheegay way kuu qalantaa, reer la yaqaan way ka dhalatay, bilic aan dumar loogu wada deeqinna waa loogu deeqay laguna galladay. Qorshe iyo quluud wanaag haween loogu xisho oo dhan baa lagu tilmaamay, oo waa tuma, waa salaada Yuusuf. Waxay eedan rumaad u tahay nimankii walaalaha ahaa ee gabyo ogaa weerar Bulxan Yuusuf iyo qamaan Bulxan Yuusuf. Waa inan kibid iyo sagaalka nooc ee suuruhu u kala baxaba isku darsatay. Waa inan rag oo idil cagaha isugu dhufatay. Hebel bay diiday, hebel kalena aabbahay bay uga yahay waa tiitiriye, malaha adiga ayuun bay ku sugaysay. Qoodhay iyo xeraday maanta ayaa guur kuu eg yahay. Isbandhigo doobnimo lama ammaanine reer yeelo. Mataan baa sidaa naftiisa kula shawray go'aankaana ku adkeeyey. Sideeda bannaanse guur waa doonis ama waa la bixide labada tabteebu raacaa. Ileen xudxudo iyo is-afgarasho ayaa ka horeysa. Gabadhana hadal idiinma horeynine la bixid iyada haba soo qaadin. Midda kale, tabta la bixidda waxaa u irkada nin caayira oo xoolo adduun ku yar yihiin, yarad badan in la weydiistana ka cararaye maxaa Mataan uga dana inuu doono, ayay tala kaga dhammaatay. Raggiisii kuwii uu ugu kalsoonaa ayuu urursaday. Dabadeedna qoyskii ay salaada ka dhalatay ayuu fardihii u heensaystay. Isla markiiba wuu u dadab galay. La isma haybsan oo waa lays yaqaan, waa xigta isku degaanaho isku ceel iyo carshin ah. Kolkaas buu ma leexleexanine inuu salaada doonaayo reerkii diirka uga qaaday. Gabdhaha oo la isu diidaa Soomaalida xeer uma ahayne waa lala xaajooday. Dabadeedna waa loo carab laalaadiyey. Geel iyo fardo iyo yarad imisaad bixinaysaa doodu kama joogino lagu murmimayn. Maxaa yeelay waxaa la ogaa Mataan inuu yahay wiil hoog ammaan jecel oo diyaar u ah rag inuu ka fooro xididkana wax sheeka reeba uu guddoonsiin doono. Hawlaarsan baa codsigiisii lagaga jawaabay. Salaadana waa la siiyey. Yarad mayra geel iyo gamaanba leh oo faraskiisa fayd la baxay uu ku jiro ayuu goor barqaa soo hortubay. Faarax Afey, Cali Dhan iyo Nuurjiir marawayntii salaada ay xigtada ahaayeen ayuu tacabka xeryaha ugu shubay. iyaguna wixii xidid laga filan jiray oo qalqaalo ah ayay ku dhaqaaqeen. Raggu ha wada hadlo,
gabar hal la isasiiyo yaradna hal la kala qaatee toro salaada arintu halkee bay ka taagnayd maxaa madaxweynaha ku wareegayay inuu mataan soo doonay oo hablo oo idiliyada ka doortay magaalad bay u qaadatay masalaba caloolyo baa ku dhacay waxay istiri waxaa geyiga ciidada ku dhaqan maxaa toro ninkan kaaga soo soocay su'aashaas ayaan aniguna jawaabteeda tooyday waxaana ku tiri kuteed igu soo gaadhay dadabgalkii horeba inay gabadhu doonistii mataan ka maagtay dumar iyo rag mid ay kula sharakaysatayba waxay ka ergeysay ninkaas habaar mooye aan dhankiisa waana duco loola jeesan in la weydaarsho malahayga waxay ka cabsi qabtay caruurta ay dhali doonto habaarka mataan ku laadhaanay inuu u gudbo inuu fac ka fac ka hari waayo hase ka maagto hana ka mashiiqsatee marna diidmo salaado uma bannaanayn wax walba oo rag ku heshiiyey waxay ahaan jirtay inay dumarku raacaanoo rabbi iyo ragba wixii ay ugu taliyaan kama hor imaan jirin inkastoo raggii hore qaarkood ay yaradka iyo aayaha hablahooda ay kolkol yaradka u xidhan jireen haddana rur ma ahayn waalidka iyo jifadu halka ay gabadhoodu ku socoto inaanay u meeladayi jirin salaado iyada oo taamaanka ku haysa ayay guurkii mataan hawraarsan tiri ha yeeshee gugii gabadha inuu dhisto laga sugaayey ayuu imaan waayey fariinna ma soo dirin xagaagii xigayna lama arag dayrtii haddii la gaadheena ma soo joogsan waxaase yaab loo wada go-ay gugii labaad kolkuu da-ay welina aan wax war ah xaggiisii laga helin muxuu talow mataan maagan yahay ayay dadkii yaqiini ishaybiyeen waayeel iyo dhallinyaro rag iyo dumar iyada oo wixii uu damacsanaa ay cidina suurayn la'dahay ayuu maalintii dambe tix gabay ah soo dhiibay waxay ahayd tixay ka muuqato inaanu inantaba dan sidaas ah ka lahayn kalgacal sii ridanna aanu u haynin bilson qaad iyada oo lagu jiro ayaa dhallinyaradii salaada u timid oo waxay u sheegeen gabagabadii tixdaasoo ahayd soonkan iyo soonkiis haddaad socotaday weydo iga samir salaadoo ilaah nimuu ku sii yaaba la sugaba gugii saddexaad ayuu isa soo dhigay isaga oo haba yaraatee aan wax cudurdaar ah xididkii iyo gabadhii toona u sheegin dabadeedna maxaa ku maqnayd intaas oogu iyada oo aan la weydiin ayaa aqal aan aqallo u ekayn loo dhisay kashkaash iyo darmaladan oo raaxo loogu gamco ayaa loogu goglay qumbayaal subag ah iyo tabado oodka ah ayaa gasada loo dhigay si gaajo iyo diyahaalba ay agagaarka uga fogaadaan fardaha ayaa lagu dabaaldegay oo laga dul geeraaray ammaantii gabadha ayaa lagu dheeraaday dhallinyarada ayaa sacabka iyo jiibka isla heshay salaadana goor fiid ah oo dayaxu 19 u dhexeeyo ayaa aqalkii loo asteeyey mataan loogu soo hooyey aroos gobeed buu ahaaye rag allow ninkii sidaas loogu maamuusay muxuu kaga abaalguday amankaag iyo afkara qaadba waa dambeeyaane waa inoo toddobaadka inagu soo foolla iyo qaybtii lixaad ee sheekadii mataan ciideed axmed faarax cali idaaja oo nairobi jooga ayaa barnaamijkaasi dhaqanka iyo hidaha inala socodsiinayey halka aad kala socoteenna waa laanta af soomaaliga ee v o a